maamulka koonfur galbeed wixii qabtay in la sheego wixii oo dhalilana in loo jeedi waa maaragtay wixii dowladnimada lagu sheegay mucaaradnimada lagu sheegay waa intaas waay maxaa xilligan dagaalka soo cusboonaysiiyey waxaa la ogaa dagaalka soomaaliya ka socda hal dhinac uu ahaa ciidamada dowladda kuwa garab siinayo hal dhinac ah iyo al-shabaab ay ahaayeen deegaanada inta badan dagaalka sida hadda u muuqanaysay deegaanada kale koonfur galbeed ciidamadii dowladda dhexdooda isqabtay weliba qaab qabiil u abaabulan sida wararka aan ku helay gaar ahaan cabdicaziis lafta gareen madaxweyne ugu noqday koonfur galbeed isaga afkiisa ku cadaystay shahiida shaahidu min ahliha wa isaga afkiisa ku cadaystay ilaahay isaga ka dhawaajiyay wuxuu yidhi anigu waxaa madaxweyne u noqday koonfur galbeed aan u tagay inaan qofna dhaho war waxaan xaq u leenahay kuma siinayo bax albaabka ka bax qofna aan dhaho waxaadan xaq u lahaynaan ku siinaya inaan dadka juujuuraan u tagay anigu waxay ila tahay marka koonfur galbeed ciddii iska leh baraawi ciddii iska leh murun kama taagan waana la ogyahay ayagana way ogyihiin ilaahayna wuu ogyahay annagana waan ognahay soomaalina way ogtahay yaa iskale wasiiryaa yaa noo fadhiya anaga horta kow heshiiskaas uu ka duwan heshiiskaas exceptional nuu yahay heshiiskan koonfur galbeed oo ka dhacay bishii january lasoo dhaafay sanadkan xaaladiis waa exceptional case wa xaalad gaar ah wa kanna wax siyaasada lagu lafa guraay war waxaan ku dhahay waxaan fadhiyaan ku yiri saddex dhinacaa fariis hal qof oo dantiisa siyaasiga keliya yaqaana maa loo daneyna laakiin marku laa yajri manakum shanaana qon calaa laa tacdilmarkaa saas leedahay cabdicasiis ha xumaado ama ha samaado ee koonfur galbeed u matalaa shirka golaha wadatashiga qaranka markuu fadhiyo koonfur galbeed u matalaa wixii go-aan isaga u qaatana waa ay ku gowracan tahay koonfur galbeed miyaynan ahayn waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan haddii oo maaragtay ay tahay extension ama waqti ku darsasho hadday tahay ama tasuub wax laga bedela wax laga bedelaya hadday tahay waa in laiskugu yimaado siyaasiyiinta maaragtay qeyb kale maaragtay ay dowladda federaalka ay kasoo horjeedaan ama aragtidooda ama maaragtay ay ka dhiibtaan odayaasha bulshada maaragtay afta laga qaado ayaa lagu bedeli karaa laakiin madaxweyneyaasha intay isku tagaan ma bedeli karaan laba sanaan ku darsanay dastuurkiia la bedela laba sanaan kudara lama dhihi karo koonfur galbeedna ma la dhihi karo adigana laba sana qaado galmudug madaxweyneheeda laba sana ha ku darsado hiirshabeel ha ku darsado jubbaland ha ku darsado ma soconaysa meel ay ka soconaysa ma lahan saaxiibayaal soo dhowaada barnaamijka falanqaynta diiradda shabeelle oo arrimaha siyaasadda aan ku qaadaa dhigno caawa waxaan diiradda saari doonaa waxaa dagaallo ay ka soo cusboonaadeen deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed madaxweyne cabdicasiis lafta gareen maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada muqdisho waxay wadahadal markaa wada galeen madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud xaaladda guud ee koonfur galbeed sida ay tahay siyaasadda markaa cabdicasiis lafta gareen iyo weliba siyaasiyiinta ka aragti duwan halka ay marayso maxaa dagaaladan soo cusboonaysiiyey qodobadaas ayaan falanqayn doonaa al-shabaab weli waxa ay ku sugan yihiin xooggooda deegaanada koonfur galbeed waxaa igala qayb qaadan doonaa wasiirkii hore ee warfaafinta koonfur galbeed ilyaas cali nuur oo magaalada baydhabo ku sugan sidoo kale waxaa stuudiyaha shabeella nagula sugan doctor axmed sheekh cabdulaahi madka oo aqoonyahan siyaasadda aada uga faallooda deegaanada koonfur galbeedna marka kasoo jeeda doctor aadan kusoo dhaweynaya waad mahadsan tahay wasiir ilyaas waana maqlaysa waayahay wasiirkan naga fog aan su-aasha koowaad markaas siiyo wasiir ilyaas waxaan rabaa deegaanada koonfur galbeedna waad ku sugan tahay dagaalana meelaha qaar waa laga soo sheegayaa oo dhowaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa cabdicasiisna waxa uu ku sugnaa dhowaanahan magaalada muqdisho oo wadahadalkii dowladda dhexe ayaa markaas socday xaaladda guud ee koonfur galbeed sida hadda ay wax u socdaan sidee kugu muuqanaysaa bismi illahi raxmaan raxiim marka ugu horreysa waa idin salaamayaa tvga ummadda soomaaliyeed oona daawanayaan meel kasta oo dunida ay ka joogaanna waan salaamayaa salaanta islaamka aa idinku salaamayaa iyo saaxiibkayga stuudiya idinla joogo asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh salaantaas kadib guud ahaan deegaanada koonfur galbeed hadda way degan yihiin xiisad way jirtay beryahan maaragtay kasoo cusboonaatay maaragtay caasimada koonfur galbeed baraawa iyo ceel berde xiisada waa iska jireen laakiin hadda deegaanada way degan yihiin maaragtay dadkii ka hadli lahaana way ka hadleen dowladda koonfur galbeedna way ka hadashay odayaasha dhaqanka way ka hadleen
bulshada maaragtay qaybaha kala duwan way ka hadleen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada koonfur galbeed ka soo jeedana way ka hadleen arimahaas oo maaragtay soo cusboonaaday ee dagaaladaas way ka wada hadleen marka laakiin guud ahaan deegaanada way degan yihiin way yahay waa mahadsan tahay waa kala qaadi doonaa dhawaan sida wax kugu muuqanaya بسم الله الرحمن الرحيم على عمر هذه تي في جاي وشغالها إمام الكل هذه سلام يا وزير الياس مستوى كل سنة سلام يا يبدأ وده عشان توبة حالا ده كونفور كل بدمر كان فير إنه جو جاي ده سياسة هذا مقالها ويدقنته لكن معنويها ويكعسنته معنويها ويكعسنته مر كلاينا هي مورالك وشعبك وغير كونفور كل بيت وسدح على جبل دقو حمودين و حسدهان يجوجان سياسي دي فالكاندان سياسي دي قرحة إنه درين كودي وقلبيهان وكعسين هيد مودة إنه لورجو بعض وكترسم إني حسد سياسي دي كدعين إنه سو وزير كبش هيجي دك دان وكهلين دك كده جالس كسوجي ده هنقدان سياسيين تودي وحجرت كودي قيبها كل دوبن يبلش ده رير كبلش وين ترير كم فرق بين تبلكوا ده هلين إنه لكن وان قبض مدن إنه لم العصده oo lis dul istaago in lis weydiiyo waxa sababay in siyaasadahan haday kacdo ila dhor deegaan oo shabeelad hoosadeen qol heeday hadii ay noqon lahayd boqol hadii ay noqon lahayd deegaan ka tirsan gobolka bay intuba in ay siyaasadood haday ay kacsan tahay dagaal inay soo cusboonaadeen een iyo maxan ku jiraa iyo xisada kala siyaasadeed intuba wayahay wasiir Ilyas maxaa xilligan dagaalka soo cusboonaysiiyay waxaa la ogaa dagaalka Soomaaliya ka socda hal dhinac u aha ciidamada dawladda ee kuwa garab siinaya hal dhinac ah iyo al shabaab ay ahaayeen deegaanada inta badan dagaalka sida hadda u muuqanaysa deegaanada kale koonfur galbeed ciidamada dawladda dhexdooda isqabtay waliba qaab qabiil u abaabulan sida wararka aan ku helay gaar ahaan ee walaweyn oo kale ee aan iraahdo Braawe caasimadda maxaa xilligan dagaal la yiraahdo ciidamada dawladda dhexdooda gaar ahaan qabiil u kala safana soo kordhay maxay kula tahay in ay xilligan ku soo beegi karto aad uma san tahay saaxiib sare horta labada ciidan isku dhaceen qofba si ayuu uga hadlay qaab oo qabiilaysan waa looga hadlay qaab dawladaysan waa looga hadlay qof kastaba maaragtay sidii markaas asigu arkay ayuu uga hadlay siyaasi kasta ama maaragtay dadkii kasoo jeeday deegaanadaas qofba si ayuu uga hadlay marka aniga laakiin ka shaqsi ahaan annaga haddii aan ku sheego annaga maaragtay waa kasoo horjeedna maamulka koonfur galbeed oo madaxweyne Abdicaziis ka yahay annaga waa kasoo horjeedna laakiin horjeeditaankaas ama mucaaradnimadeenna ma aha in maaragtay arama masiiri ah oo maaragtay Abdicaziis anagu ku mucaaradayno maaragtay inaan ka aamusno ama si kale aan u dhigno ani waxay ila tahay arinta qaabkay ka bilaawatin waa la ogyahay maaragtay dhacdada say u dhacdin waa la ogyahay waxay ka bilaawatay Braawe dagaalka Braawe waxay ka bilaawatay waa la ogyahay gabar maaragtay qaad ay gado arinteeday ka bilaawatay marka waa labada ciidan saasay ay maaragtay dagaalku uu ku bilaawday ay isku dhaceen marka si kasta ha noqoto marka qofba soo ayuu u dhigay marka waxaan arkaynay marka baraha bulshada iyo media hal isku marsiinaya maaragtay hadalo badan oo maaragtay xanaf keeni karo maaragtay qabyaalaysan oo maaragtay si kale ah qofka soo ayuu uga hadlay marka anaga marka dadka ka soo jeeda koonfur galbeed ahaan siyaasiyiin ahaan haddaan ku murunno koonfur galbeed Braawe ka tirsan tahay caasimadeeda waaye ima aha iyo idinka ma deganin iyo iskale iyo hadii lagu murmaani waxay ila tahay ba inay waa maaragtay waxyaalaha ugu liita inay tahay koonfur galbeed inaan ka hadalno ma aha koonfur galbeed caasimada Braawe waa in oo lagu murmo ma aha mur in la geli ma baahba anay aragtideyda waa marka dadka qaar marka waxay u hadlaayeen maaragtay hadal oo xanaf keeni karo Soomaali waa la ogyahay waxay isku dagaaleen inta sano ay soo dagaalameen waa la ogyahay laakiin wasiir Ilyas waxaan rabaa xildhibaano ka tirsan federaalka oo koonfur galbeed ka soo jeeda gaar ahaan deegaan doorashadoodu ay tahay Braawe oo nala hadlay qaarkood xitaa waxa ay sheegeen in dagaalkaas militariga iyo daraawiishta koonfur galbeed uu u dhaxeeyo militariga inuu gudaha uu soo galo magaaladii dhexdeeda fariisimo uu rabo inuu daraawiishta kala wareego waxooga taliyaasha halkaas jooga oo militariga maamula qaab qabiil in baasha loo wado dhinacaas loo dhigay hadda adiga dhinac kale aad u leexinaysaa maya aniga still waxaan ku taaganahay maaragtay tan aniga aan ku leeyahay
maareeyay baraawo dadaw waxay ku hadleen hadal oo xanaf keenayo hadaladaas ka mid aha oo xilwanaada ma ka soo jeedo deegaanada koonfurka ay ka soo jeedo ma dad odayaal oo maareeyay beelaha hawiyi sheeganay markaas ay leeyeen odayaashi beelaha hawiyan nahay dhahayaan oo ay ka hadlayeen guur halka ay ku ogyihiin maareeyay koonfur galbeed ay leeyeen emission waxbu uma yaal waxyaalahaas marka laga hadlay hadal waxay ahaayeen xanaf keenay karo maareeyay umada Soomaaliyeed khaasatan reer koonfur galbeed siyaasiyintooda ay aad ugu hadleen marka laakin cidda markaas isku dhacday waa laba ciidan aniga sa aaminsanahay laba ciidan ee qabiil aha ahaadaan ama maragtay ha qabiyalay islaaga haday rabaan taas waxay ila tahay inay maragtay ay ka hadli karto ee mas'uuliyadda ay qaadi karto madaxweynaha koonfur galbeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayagana xalin karo adu waxay ila tahay marka in caadafada markaas meesha laga saaro ee maragtay meel loo kala socdana ma laha ee dadka maragtay waa isla degan yihiin waa isla nool yihiin waa dad walaal ah dad Soomaaliyeed marka markasta hadii oo maareeyay sheekada qabiil laga dhigo ayina qabiil ay ka dhigan anagana qabiil aan ka dhigno markas natiijo ma iimaaneyso aniga waxay ila tahay marka koonfur galbeed cidii iskale baraawi cidii iskale murun kama taagan waana la ogyahay ayagana way ogyihiin ilaahay uu ogyahay anagana waan ognahay Soomaaliyeen way ogtahay yaa iskale wasiir yaa yaa iskale baraawi in lagu murmo mur meesha soo gali kara ma bahaabo liiditaana u arkaa arintaas yaa iskale hadda su'aasha waxaan rabaa dad badan oo barnaamijka daawanaya hadalladii hadda odayaasha aad sheegtay iyo xildhibaano dad baa ku wareeray wasiir Ilyas Baraawi waxaad aaminsantahay in koonfur galbeed ay magaalo madax u tahay dadka koonfur galbeed ka soo jeeda inay leeyihiin waa lama taabtaan waay waa muqadas waay taas maba laga hadli karaba aniga in laga hadlaaba aniga waxaan ku arkaa qalad in anaga dad anaga naga soo jeeda ay dhahaan caasimadeena waa Baraawi inay ka hadlaan maaha waa la og yahay dastuurkay ku qoran tahay waa maaragtay dowladda federaalka og caalamka og marka in laga hadlo maaha waa qofkii dadka iska leen waa la og yahay marka hadii xoolahaadu lagu gula dhigo aad ku muruntid ana iska le ii malihid lagu gula mur lagu geliyo adigana maanta aad ku walcelisid ana waxay imaanayaan marka in aad maaragtay shaki kugu jiro waa kugu soo caasimadu koonfur galbeed cid ka hadli kartana ma laataas waa kugu soo laabanaya su'aasha dhinac kale naga gashay inta noo dhig Baraawiya leh iyo degi iyo su'aasha dad kale u taalay waxaan rabaa xilligan in deegaanada Soomaaliyeed uu ka socdo dagaalka shabaab lagaga soo horjeedo koonfur galbeedna la yiraahdo ciidamada dawladda ka tirsan amaba qabiil ha noqdaan isku haysta maxay ka macna tahay Dr. Axmed ee nala hada ma santa horta hadiska nabiga wuxuu ahaa in kasoo darajadiisa la isku haysto lacnada hawa fitnatu naima lacna allahumma naqadha fitnadu way hurda horta qofkii soo kicin lacnada allah ku rido hadda in lagu murmo casrigan 2023 magaalo taariikhi ah oo facweyn leh juqraafiyan fariso oo in badan la xusay geopolitical iyo muhiimadda Soomaali guudahan u leedahay magaalada Baraawi qofna daar kama saarnin ee caasimadda koonfur galbeed magaalada Baraawi deegaan ahaan dadka degan waa la yaqaan oo reer Baraawi ah oo magaaladaas degan anuu waxaan isleeyahay taas in hadda suuqa siyaasadda la soo dhigo magaalada Baraawi wasiirkan la qaba oo waxaan u arkaa mowduuc aanan u baahnayn in caasimada loo falanqeeyo laakiin su'aasha dhanka loo isku warsan kariyo maxaa dagaaladaas keenay in maanta oo caasimadii magaalada Koonfur Galbeed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dagaal ay ka dhacaan iyo deegaano kaleba anuu waxaan aaminsanahay maamulka waqtigiisa dhamaaday ee hoggaamin Cabdicaziz lafta gareen 4 sano sharciya u dhamaaday haddana 1 sano oo heshiis siyaasadeed ah oo kor joogta ka madaxweynaha federaalka Soomaaliya joogay hadduu u shaqeynayo dhabka tahay inuu Koonfur Galbeed caasimadeeda ku howlgalo 4 sano nadiif u haystay wuu ima karay ciidamadiisu keeni karay dowladda iyo xafiisadeeda iyo qaybaha kala duwan dhan ay soo wada dayi kareen anigu waxaan u arkaa kasi inuu dagaalkan hadda ka dhacay Baraawi inuu dagaal siyaasadeed yahay runan ku qatumin deegaanka deegaanada diyaaska leh deegaankaas inuu ku qatumin oo Baraawi waa la yaqaano magaalada Sicid iskale waa la yaqaano ma gurto markaasna Soomaali xukuma maada xaqiin iyo dhulka xaqiinka dhamaada dhulka ayaa dhulka dadka iskale sirkiisana waa dagaal siyaasadeed maxaad kala jeetaa dagaal siyaasadeed waxaan leeyahay waxaan u arkaa inuu madaxweynaha jooga koonfur galbeed uu siyaasadeeyay dagaalkaas siyaasadu wala damacsan yahay isagoo ka damacsan 3 shay koow inuu muddo xileed sanad kale xaraana inuu ku banaysto rabo isagoo ka faa'iideysanayo xamaasada shacabka koonfur galbeed inuu kiciyo rabo oo u jeediyo mowduuc qadan aan meesha olin inuu gaarsiin rabo labo inuusan diyaar u ahayn inuu mashruuci wajiga labaad uu ku dhawaaq madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u xoreynta dalka ah
وفيسكي سلابات إنه قبل أو ديانا كونفور قلبي ده هذا هذا بلنكو إنه مش قوليه إنه ربيان وركا صوبت دان حقيقة لا طبعا توصل لا أبارن إن بدن تتكح ما فهم أنا إنه عربنا مرك تشويش جهوريركا إن كسر إنه شعب كرير كونفور قلبي إني أجدان شعب كرير كونفور قلبي ديانا يجا أسكله سو ما عليه قبائل هي ديانا وكل الدجال عدي دنا مجرته يس ولس ديكرا ما أنت نيو عن ديكرا برو عن ديكرا عن ديكرا لو سمريب عن ديكرا حرانا شخصي مواطن صومالي مركانا لكن waxa qasab ah inaan hoggaansamo maamulada xagaas ka jiro iyo dadkaas aan dhulka Soomaaliya aan deganahay marka inuu ku mashquuliyo hadda oo dagaalada soo qaab siyaasadeed u dhigo oo yaa iskala waxas mowduucaas oo keeno anuu waxaan u arkaa in arrinka siyaasadeed dadka saddexdu ka dhamaac sanad Cabdi Cisla Fagaareen ee dagaaladan ka soo cusboonaaday gaar ahaan Baraw ka soo cusboonaaday waxaan u fahmo arkaanay inuu calqaladeenay een falsafadii uu ku duulay madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiisayne hadda Koonfur Galbeed waxaan ognahay kaliya waxa heshiisay madaxweynaha iyo qoyskiisa heshiisa dadka iyo deegaanka heshiis lama taan arkayno marka aan shacabka oo reer Koonfur Galbeed waxaan rabay aan ina u bayaanino dagaalada dagaalada siyaasadeed waxaan ognahay xitaa Koonfur Galbeed deegaanadaas dadka soo jeedo loo diyaariyay ورير شبيلة هوسو عيدنا قيبس كلا دوان بوليس ملدرين نبصوي دياجو وايو عيد ماذا سكين وعبد عزيز لفت جرينو وبرا وكينو قواد الدولات كبيرة وكو هياجو سيدوك العيد ما بدنو يسكون نفقة هياجو مركز محاكو كلفة عيد ماذا كو في جدود كأو ملح تويد سو سين تبدنو قوت على جلينو كو عبريو سياسيين لسيج عرقتي كدوان وكوبي ويرري جوري مشرح مدح بين فركيتي وكوبي أو سياسيين تيو ريركم فرقت كسر جدا لها بعده ومس ودي كرتان لو استعمالا يعني عبرون تلو تلا جلا وان أجن هاي الكونتنت وهري وبرا وحوجي إن مركي أو دور الشغل اللي سكوت يستي مدة حالات كده وقت أول ما ظلها أفرتنا دبنا بو كبيري مركا مجالا برا وعاصمة دكم فرق البيت ديجان كده دكتس كلين ولا يقانا أنا مرة بينا نفوكس كان صار وحياة بها أنا دكت كان هو هذا أما قيل وقال السوشيال ميديا بدنا يكون رمايان أنا تاريخ ذا أي مهمية iyo dadku waxay ogsoon yihiin iyo sheegaan asalkiisa iyo jiridiisa farisa ay muhiim tahay marka la dagaalamo ha noqdaan kuwa baraal Albert de Kuka Somo ha noqdaan hore waxa xusta dagaalka uu dhicin gole deegaan mar loo dhisaayay degmada Bardaal buur ha kaba hadda tahay oo rabaa inuu xisad dagaal uu ka kici marka madaxweynaha oo wadaxiriirkiisa dhamaaday laakiin hadii shii siyaasadeed ku joogay isaga marka siyaasadeena wala been waxba ka tahay kulli intaas su'aasha waxaan rabaa inaan hor dhigo wasiir Ilyas wasiir faalada kooban Ahmed oo hadda baxshay إن قاب السياسة ذات يهجر دامو مدحوين عبد العزيز وكنت الماما إن دجال لذا وكوضة أو برا وقولي إذا كلية ما هن ولا وين وح كجيران علبر دو حبا كنا عي بورها كبي برد على ما سياسة با كدم بيساد أمين سنتها يوم مدحوين عبد العزيز وكوها قال داعين أيو دجال كعلى الشباب لقى قصه الجيدة يسجود سياسة تكون فرق البيت أبسلو داني أحمد والله قبا فكرك ويهي ماركتي إن أو شعب كي كعذون لغو أبو رايو مارك الدجال لذا صعص بون هذا أنا والله قبى تنقلت وحنكسر جدا مرك حدي نعذس أي نعذي أما برنامج كان الدجال لذا الأبو راي وحنكسر جدا إن ضدك قارن قبيلة أي كديجانو بهاشي عاطفة أي لسي تكتو لسي درات because حدي بهاش لسي كعيو أنا عن سي كعنو وح إيمان يسمر كمارك تي إن مدي أي سي دراتو marka markii laga soo taga dacdooyinka dhacay oo baraw ka dhacday ama Eelbeerde ka dhacday waa maaragtay gabar ayaa isku dagaalay Eelbeerde saas oo kale baraw saas oo kale kuwaas markii laga soo taga laakiin waxa dhibaato ka taagan degmooyinka kale la dhibaato ka taagan degmooyinkaas marka hadii oo maaragtay siyaasiyintooda qaar ka mid ah la jujuubo ama la xiro ama la dhibaateeyo maaragtay hadii maamul loo sameeynaayo maamulkii odayaashii aan la tashanin ama maaragtay oday ka soo jeeday ama malaaq uu ahaa diin aan la tashan waxa ka imaanaysa marka in dadka isku dhacaan sida hadda buur ha kaba oo kale walaween oo kale iyo maaragtay bedel oo kale dhibaatooyin badan qasac dheer oo kale dhibaatooyin badan ayaa ka taagan marka waxyaalahaas dhan waxa keenayo oo maaragtay siyaasadda oo ka taagan Koonfur Galbeed oo hadda xiisadeeda ay kacsan tahay madaxweyne Cabdi Cisla Fagaare maaragtay uu ku mashquulsan yahay in maaragtay muddadii ku sii dheereysto aniga marka taas absolut ahmed waa la qaba marka waxa anaga no furan option ka no furan waxa weeyaan ama shacabka Koonfur Galbeed u furan anaga markasta waxaan ku baaqayna nabad ayaan ku baaqayna in maaragtay bahash caadifad laga dhaafo ee qabiilada laga dhaafo hadii run la sheegay maaragtay baraw aniga waxaan joogay baraw maaragtay markii doorashada ka dhacaysay ayaan joogay
مرات قاركو دو حاطر كيسا دادكي ديغان كي جوغي اما دادكي مارك تي ميش جوغي ايو كاسو عرر رايا دار كيسا او مارك تي مغالوين كلا اسو عرر رايان مارك عيدا مادا مارك لغينا هادي او عبدالعزيز او رون اي كتاهي ان براو مارك تي مانتو اسبدل ان اي كتا عدل الربو اما ان وحلو قبتل الربو وحا فعنان لهيد for long time مر هورا ايا مارك تي فعنان لهيد ان عيدا مالا جيو ciidama maaragtay amnigeeda horey waa amnigeeda waa sugnaa laakiin in ciidama la geeyo koonfurka bay ka soo jeedaan oo isku dhaf ah marka laakiin ciidamada haday naqdaan naftirkooda bay ciidama oo khaas ah haday naqdaan oo maaragtay hal qof lay wax war ay ka maqlaayaan meeshii ku duula layda ay ku duulaayaan qofkii dila layda ay dilaayaan taas naftirkeeda dhibaato ay keenaysa koonfurka dadmeen dhibaato ay u keenaysa marka anaga hadaan nahay dadka siyaasiinta ka soo jeeda koonfur galbeed waxaan ku baaqaynaa in caatafada qabyaalada baashana laga dhaafo كونفر قلبت عدي إسكالين والا أجيهاي مرنا كمتاقن دودنا كمتاقن عدي مركة قبيالك هذين يسا أيضا يقول الله قبيل إنو سوحبا لغا كينين أجيهاي فأيذين والا أجيهاي برنامج مركة دقموين كتو عضو مركة عاصمتة كتو عضو عبد العزيز لفت قريب أسي وقتي كسي ديري سنة يعني وأركا وأنا مركة ولقب أحمد سلا سيدي شيء واي وحن إيجينا دكتور أحمد أنصر لابتو مثلا أنت السنة عبد العزيز وجوه محالة المامي كرا أو كو الله يسدح لديه كرا أو طلابه هرمار أو كونفور قلبات وحاسوب الله بي حصاب بالله بشريف شريف حسن ملبو كصاب بالله ب هلكي وشريف كنيك أقول لي بي حجوجي لنا عادي أوكي إيجا يا مشاريع ديجا نذا كون فرجر بين اللي قفليو ده قال الله ده هدا عم كهل لنا يهر مرض اللي جاري كابياش نقالها عاصمة دي بلوح أنت سكبر بالمدويت عن ميديا كلا سعري دنتو قطة جاي عزيز لفت جرن إن ومدحوينا قلنا قضي كونفور قبل السجع أفكي سكو عدست وشهد الشاهد من أهلها هو السجع أفكي سكو عدست إلى السجع كذا واجي وحير أنا وحامد حبينا ونقضي كونفور قال بينا وطري هنا قفنا ده وروح حق الله هذا كمسينا بح الباب كبح قفنا ده وحنا نحق الله هنا نقصينا يا وإنا بدك جو جوران وطري السجع أفكي سكو عدست السجع أفكي سمر قاتك نقضي وحكسون نحي من حبيني يجلالي أما من حبيني وري دولة قبلات كونفور قال بيت شرف حسن شيغادن حلقيسة حريد ويجرتي إن وزير كسر جاء قوم بدنو لسوشقي لبذا معمول به حريدة جرتي حساسية أو غير كونفورج البيت دجانا غير كونفورج البيت وتكده حيض بيلها نقضان أما إن كيانات ككل دوين وغير كونفورج البيت هم يجرين إن إسوس صعد كوفعنا إن محان كوير هذا نتكو لمبة بحوا هاي نت دجان كده حوض وهاي أما تيد وهاي هاي لكن عبد العزيز أنتو إماري هرت كو وكده جاي معمول كيس معمول قوسيسا أنا إن بدنا نواشر حياة قويس قبيل لو معنى كله كتبت التراث تحت أمريكا خص قويس قبيل لو معنى كله قبيل ونضب بدنا السري وحكة الحياة قويس نحل هذا جنت حين دابك وقوة رئيسنا الله هذا جا ولا شا ولا الكا بها هو يلا عررتا حاسكا أنت قويس سكتين أنت دولة دي وحكري دولة قويس لبا وحو هذا أنا كاري دولة دي كونفور قبل دولة كشا قيس أجندة دي ما أهم مسألة حديث مسألة حديث عام كده ده جانا كونفور قبل قال لي مسألة حدا سير خاص كله سدح وحوس ما يستي إذا ما استجع أجارة تعب عسل أنا هذا مرة بقول لقدر كلا غير كونفور قبل سكوي قانا أنا استعماله مرة ولكن استجع خاصة أيو استعماله أو تلا جلي أمريكي سنة كل شقيان هادو دب كان جلا ده هو جلا قف كإدلا دور إنه يدلان مرك إذا ما جارة إنه صم يستي مدح بينه هذا سحل جارسينته أنا أرجع سان استعماله صوبت أفر سنة ما عندي دوسونا ماذي هل سنة شيسة وكوجو بلوت كلا قريب من تيادو كوجو بركو حي جارسين ودورشين وجارسيا لا أطلع قال مركو حان لا هاي إن مدح بين عبد العزيز كموسى الشقي نسكو حركة يو نسكو هايو غير كونفورج بيت كموسى بل قاقب قوضة يو ظلم قوضة يو فساد إنه نحدي جاي عقدة إنه ضد كي كل حدي جاي بل سجل أفكي سنكو عدد استقف عقدة سنة عبر إنه هاو وعبر كسيو كوجو رحت وكل قال دول قرحي غير كونفورج البيت ويا وما سنتها وزير كان ربعين أنسيو وزير الياس أركتيد أحمد أديك سجّار أنكو ويديو وصاش قيس وليبا وزيرك ورفافين تعد هاي إيجستو قلاصيه كدب عد حلك إسكعش سي وعد عدي سي سوبت إسكو حلك سجّ قادة سدك هو ممكن يسي هرمركا يرد اسمها مشاريع ذاك الدوان يكون فرق البين سدو أماري مدحوين عبد العزيز لفت قرين هذا ما سنت هاي هرت بدو حويان قفك مركو مسؤول ويهي أما مدحوينو ويهي وحو مدحوينو النقضي إن دكا إيو دالك خور مركو قاسيو قفك اسم مدحوينو نقناي فمورو أذي هدا مدحوينو نقطو مسألين مدحوينو عن نقضو
sababta madaxweynuhu u noqonayo waxay tahay waa in dadka dadkii dalka horumar la gaarsiiyo marka abdulaziz aniga hadaan dhaho waxba ma soo qabanin zero waay sida saaxiibkay uu sheegay hadaan dhaho micnaheedu waxay tahay aniga inta wasiir ahaa zero waay waxba ma qabanin la mid tahay marka aniga taas waxaan leeyahay maaragtay qofka haddii adiga rag aad iska dhicinaysidna waxyaalihii jira in runta ka sheegtid libintiisu waa inaad u qirtaa maamulka koonfur galbeed wixii qabtayna in la sheego wixii oo dhalilana in loo jeediy waa maaragtay wixii dowladnimada lagu sheegay mucaaradnimada lagu sheegay waa intaas waay marka mucaaradka haddaana annaga waxaan sheegayna wixii la qabtay wixii aan la qabanina maaragtay oo maaragtay inaan caddayno aan sheegno waa waajibna saaran marka maamulka koonfur galbeed wixii la qaban kara wuu qabtay laakiin wax badan oo lasii qaban karay ayuusan qabanin dhacada hadda ka dhacaysa barawo oo kale waxaan ku dhaaniga mar hore haddii maaragtay la lahaa nidaam i kala dambeyn la samayn lahaa dhibaatadan ma dhici lahayn marka for long time aa laga rabay in barawo loo tashto oo wax laga sameeyo caasamada kumeelgaarka waxaa soo gaarsiiyey caasamada koonfur galbeed xilliga shariif xasan wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican ayuu soo gaarsiiyey abdicaziizna wuxuu haystay afar sano ayuu haystay mandatekiisu ahaa afarti sano waxaa la rabay barawo wixii loo qaban karo in loo qabato ciidan isku dhafa la geeyo oo maaragtay nidaamkiisa wax dhan ay ka shaqeeyaan markaas aa la rabay marka dhibaatadan dhacdadan hadda ma dhici lahayn ani tan aaminsanahay marka koonfur galbeed lafti gareen wixii asiga uu qaban karay aniga maaragtay intay aniga aan isla joognay oo aniga aan ka sheegi karo afar sano ayaan lasoo shaqeeya aniga afarti sano intaan ka sheegi karo wixii oo maaragtay la taaban karo eelboorkaas oo horumar lagu sameeyey jididkii magaalada baydhowo oo horumar lagu sameeyey maaragtay waxyaalo way jiraan oo la taaban karo oo la sameeyey laakiin baydhabo ma dhaafsiisana ya baydhabo ma dhaafsiisana hadda waxaad sheegtay elaborkii baydhabo jididkii baydhabo wax baydhabo dhaafsiisan exactly marka ma dhihi karna aniga zero waay laakiin at least waxbuu qabtay waxyaalo badan in la qabto la rabin uusan qabanin waxyaalo qaldanna la qabtina way jirtaa ay naftigeeda qaladaada jiro oo maaragtay sida hadda caburinta iyo dad deegaanka kasoo jeeday ama u dhashtay oo maaragtay musharaxiin ay ahaayeen ma imaan karaan la dhahay ama maaragtay dadka qaar la xiray dadka qaar maaragtay xoriyadda laga qaaday dadka qaar gurigii farkeeta la weeraray dhacdooyin xilka aniga iskaga casilay waxyaalahaas dhan waxyaalo waxay tahay qaladaadka la sameeyey oo dhaceen ay ka mid tahay waxyaalo qaarna waa la qabtay waxyaalo badan la qaban lahaana ma la qabanin marka koonfur galbeed maamulkeeda saas intaas ayaan kusoo kooba aniga waa hagaag waa maadsan tahay ustaad waxaan rabaa halkii sano heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan la gaaray siyaasiyiinta koonfur galbeed iyo dadka xilka raadinaya ee koonfur galbeed waa ku qanacdeen su-aasha horta umaan hal daqiiqo waxaan dhabaynaa ku laabtaa rabaa su-aasha hore zeroda inaan fasiraan rabaa xisaabtaas inaan fasiraan rabaa inta mashruuc oo la fuliyay horta wasiirku waan waxyaaba qaar aan ku raacsanahayo ani shaksiyaadka iyo dowladda way kala duwanta sometimes waxaa laga yaaa mar iyadoo maamulkii kharriban yahay laakiin shaksiyaada niyadsan aqoon leh wanaag wado xafiisyadooda inay kasoo dhalaalaan birraqmi inuu dadkaas xataa u saaran yahay cadaadis ana koonfur galbeed waxa ogna da wasaarada qaar dad joogay de wasiirkana aada ugu warhaaya oo la shaqaynaya cabdicaziz lafta garan iyaga damiirkooda dadnimadooda aqoontooda deegaankooda u shaqaynaya iyagoo weli cadaadis haysto laga yaaba xataa emailka wasaarada in laga haysto inay dhici karto laakiin isaga juhdigiisoo muujinaya marka zero markaan leeyahy waxa waa inta mashruuc hadduu wasiirku soo tiliyay waa mashaariicdii saldhigeed uu lahaa madaxweyne shariif xasan sheekh aadan uu lahaa waa saldhigeed marka aragti cusub iyo xurin cusub oo cabdicaziz uu lafta garan imaaday ani taasaan ku qiimeynaa project managementing marka la sharxaya waxay tahay qofki inuu creativity la imaado creativity ama wax xurin oo cabdicaziiz aan sii karo maanta anu ma hay taasaan ula jeedo horta zeroda markaan leeyahay marka anu maa su-aasha reer koonfur galbeed balan ayaa u taal almuslimuuna calaa shuruudihim xadiiska rasuulka waa qofka muuminka waa kii balanka ku taagnaa reer koonfur galbeed iyadoo tacadiyo dhaceen dad la dilay dad la xiray had maxaan ku yidhaahdaa guri la burburiyey oo qof musharax madaxweynaha gurigiisa la baabiiyey intaasu tacadiya dhaceen waxay ku sabreen ay ku dulqaateen aniga waxaan u bixiyey sulxulxudeybiya waa taqaanaa soomaa oo nebiga markuu qaadanaya mawaaqif adag marka oo kufaaro quraysh uu la galaya saxaabada qaar soojeediyeenadagdhehadinacalawiil u badnayd reer koonfur galbeed nabadaas ilbaxnimadaas wanaagaas dowlad jecelkaas lagu yaqaan darteeda ay waxay ka aqbaleen madaxweynaha federaalka xasan sheekh maxamuud mashruucaasi oo dib heshiisiinta isagoo supervisorka guud ama kormeeraha guud isagu ahaa hal sano in uu doorasho waxay xilla gaarsiinay tahay oo meeshii november oo sanadkaanoo 2023 ah ilaahay aduuna gaarsiiyo xulistii baarlamaanka ay bilaabato oo ama golaha wakiilada koonfur galbeed
كرجكتونيس وزارة دارمها جودها دولة فرق سومالية أنا صح ولا يعني أضيع شغل كان كارير كونفور قال بعد يسوس صار يعني جانوري 2024 يدنا نوربل نجحت إن شاء الله هدول لا نفتنا وسمه إن أقدون كي برلمان كي ماذا حيني كونفور قال بعد لا دورنا أيام سكوا وحنا كل شيء ما ممكن مركز وقتي كذا ماذا فري معارض كي أي واحد كذا كونفور قال بعد كرجكتون دولة فرق كيلان marka meel kale aanu ma arag ee kuwa faristeen dadkii mucaaradka ahaa waxa garad ka heer koonfur galbeed iyo aadna ruux lagu bedelay laakiin golaha dadkii qaranka jiray oo dhawaan la soo saaray oo doorashada la miday deegaanada maamul goboleedyada oo dhan tii federaalkii arinta waxba ka bedelayshay heshiiskaas yaa noo fadhiya anaga horta koow heshiiskaas uu ka duwan heshiiskaas oo exceptional uu yahay heshiiskan koonfur galbeed oo ka dhacay bishii January la soo dhaafay sanadkan waa xaaladiis waa exceptional case waa xaalad gaar ah waa كنا وحسياسة الوجه اللي في جرعي وروحان كلها وحافر ينكوير سد حد ينعافرش هل قف قدمتي السياسة كلية قارة مع الله ضمانة لكن ما كل يجري منك مش أنا أقوم على لا تعديل مركز لا مركز أساس لا ده هاي عبد العزيز هحم هذا أما هسه ما هذا يكون فرق البيض ومتلاع شركة قلها وتشكي قرن كمركو فريق يكون فرق البيض ومتلاع وحي جوان إسق أوقها تنا ويكون جور عنده يكون فرق البيض مين أنا هاي madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo gudoomiyaha sheekh aadan madow markay baydhow fadhiyeen ay gooshay fidinay ma abd aziz kaliye heshiis la galay ma abd aziz kaliye wax la saxiyay ma abd aziz maayo tan kala ma xarumad waxan asal ka sheeg asal kiis lagu mashquulaan raba abd aziz kaliye heshiis lama gal hadii heshiiskaas wax laga bedelaa waa in dhamaan waxan ku dhahay darafyadii kala duwanaa ee heshiiskaas wada gaar in wada fadhiista wax bedelaan laakiin hadda reer koonfur galbeed wax u umadlan waxay tahay november anagu waxaan isku diyaarinaynaa doorashadii oo maxaan ku yiraahdaa baarlamaanka kooda january madaxweyne oo inaan dooranaan isku diyaarinaynaa waxaan rabaa wasiir ilyaas haye cali arinta aan ka dhexgalay horta waa sax cali axmed suu sheegay cabdicasiis keligiisa meesha fadhiyey heshiiskii markii la gaaray madasha wadatashiga qaran markii la gaaray cabdicasiis ma aha heshiiskaas ma ahayn heshiis looga hadlaayay maaragtay dhaqaalo looga hadlaayay ama maaragtay looga hadlaayay ma ahayn khayraadka waddanka la qaybsanayo looga hadlaayay ma ahayn waxaa laga hadlaayay shacab koonfur galbeed oo leh baarlamaan ama dastuur ay leeyihiin nidaam ay leeyihiin nidaamkooda iyo dastuurkooda waa afar sano marka dowladda federaalka intay cabdicasiis la shirto saddex sano ma ugu dari kartaa xaq ma u leedahay dowladda federaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka yahay garyaqaan ka yahay madaxweyne ka yahay ma ugu dari karaa asiga iyadoo la talaabsanayo waxaan rabaa wasiir ilyaas waxaan rabaa si guud golaha wadatashiga qaranka waxaa la furay dastuurkii waxaa shan sala laga dhigay muddo xileedkii dowladdii dhexe ee madaxweynaha waxaa la baabi'iyey ra-iisul wasaarihii waxaa la keenay madaxweyne madaxweyne ku xigeen waxaa la baabi'iyey odayaasha soo xuli jiray xildhibaanada sida hadda koonfur galbeed hadda aad ka dhawaajinaysaan marka golo deegaan ay yeelanaysaa koonfur galbeed laba sanaana markaa loogu darayaa cabdicasiis iyo madaxda maamul goboleedyada oo idil si doorasho qof iyo coda loo gaaro madaxweynaha saxiixay ee aan idhaahdo ra-iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada cabdicasiis uu qeyb ka yahay koonfur galbeed in siyaasiyiin kale ay u fadhiyaan golaha wadatashiga qaranka mid maaha miyaanan ahayn fiiri cali waxaan kuu sheegaa maaragtay haddii ra-iisul wasaare la baabi'inayo madaxweyne ku-xigeen iyo dastuurka la bedelayo ma aha toddoba qof ama toddoba maaragtay qaranka ka mid ah madaxweynaha u sareeyo in ayaga keligooda go-aan ay ka gaaraan go-aankaas uu soconayo muu dhaqangalayo ma aha aayad qur-aan ma aha dadka waxbay ku heshiiyeen state federal state aan nahanaga marka koonfur galbeedna waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah federaalku waay marka keligeeda in oo maaragtay cabdicasiis asigoo matalaya koonfur galbeed in la tago oo maaragtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo maamul goboleedyadii inintay fadhiistaan oo interestigood ay ka arkaan siyaasiyiinta aan lala tashanin odayaashii aan lala tashanin oo maaragtay la yidhaahdo dastuurkan waxaan ku darayna sanad aan ku darayna ra-iisul wasaaraan baabi'inayn madaxweyneen aan qaadanaynaa lafta gareen iyo maamul goboleedna labalaba sanaa loogu daraa marka intay ku soconaysaa marka xaggay ku soconaysaa baarlamaankiina maaragtay aan la geynin aan maaragtay aan la ansixinin ma socon karta marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan haddii oo maaragtay ay tahay extension ama waqti kudarsasho hadday tahay ama tasuubka wax laga bedela wax laga bedelayo hadday tahay waa in laisugu yimaado siyaasiyiinta maaragtay qeyb kale maaragtay dowladda federaalka ay kasoo horjeedaan ama aragtidooda ama maaragtay ay ka dhiibtaan odayaasha bulshada maaragtay afta laga qaado ayaa lagu bedeli karaa laakiin madaxweyneyaasha intay isku tagaan ma bedeli karaan laba sanaan ku darsanay dastuurkiia la bedela laba sanaan ku dara lama dhihi karo galbeedna ma la dhihi karo adigana laba sana qaado
galmudug madaxweynaha laba sano ha ku darsado hir shabeel ha ku darsado jublaan ha ku darsado ma soconaysaa meel ay ka soconaysaa ma lahan marka meeshan waxaa lagu gaaray sida walaalkay uu sheegayba meeshan waxaa lagu gaaray heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaaray heshiiskaas waxaa taagnaa madaxweynaha xasan sheekh maxmuud waxaa taagnaa guddoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan madowe waxaa joogay cabdiasiis lafta gareen iyo waxaa joogay siyaasiyiinta ay ka soo horjeedeen lafta gareen dhammaantood ayaa wada joogay odayaasha dhaqanka ayaa joogay bulshada koonfur galbeedna markhaati ayay ka ahayd heshiiska la gaaraayay marka ma heshiiskaas oo la gaaray oo marka uu ahaa sulxul xudaybiya siduu saaxiibkay uu sheegay heshiiskii ma aragtay ayadoo aan la qaadan karin la qaatay danta nuu qasabtay la qaatay ma anti laga tallaabsada sanadkeed maa lagu dari karaa marka maaragtay arrin oo waa mahadsan tahay aad aad u mahadsan tahay kolley dadka daawanayana barnaamijka aragtidooda waan tixgelin doonaa laakiin waxaa u muuqata arrintii hadda sulxul xudaybiya aad ku tilmaamteen bay dhaba ka dhacday in ishuu markaa taagnaa weerarkii dhacay dagaalkii dhacay dadkii dhintay in maslaxadeeda loo tegay sidaa lagu soo wada qancay kadibna heshiis guud maamulada dhan waqtigii ka dhacay arrintaa loo sameeyey arrinta halkaas aan kaga haro hadday dhacdo la saxiixo baarlamaanka kolley la horgeynaya baarlamaanka ay saxiixaan dastuurka wax laga bedelo gola deegaan la aado koonfur galbeed labadaas sano ay qaadato maxaa talaadiya cali horta waxaan rabaa heshiiskii bay dhaba ka dhacay ma ahayn heshiis markaas xaaladan loo gudba jadwala la soo saaray hata taan kulahaa waa november golaha wakiilada la dhisayaa januwarina madaxweynihii la dooranaa maca jadwalkii la soo saaray hataa taan kulahay iyo ciddii korjoogteeleeda kulli meeshaas waxay schedule dhamaystirnaa kasoo baxay keliya ma ahayn arrin uun ama mujaamalo ma ahayn haddaan luqadda si kale u dhigna xataa waxaa isku mujaamalayna ma ahayn arrin dhab oo seriously dhiigaa daatay shacabaa kacsanaa koonfur galbeed waxay ku sigatay inuu cabdicaziis isaga hor booda inuu burburiyo ku sigtay intiyaa la badbaadiyay marka oo heshiiskaas saas u qaraaraa la wada qaatay oo jadwal soo wada baxay kasoo tag marka horta madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu u damacsan yahay isagoo doorasho qof iyo cod ah waddankan oo nidaam xisbiya inuu gaaro nidaamkan qabaligaoo laga guuro waa arrin aad u fiican waa sinaario aad u qurux badan waa laakiin dadkii kala shaqey laha xitaa maaha dadka madasha fadhiya intaan ka warhayn madaxweynaha khibrad kuma yara afar sano horoo madaxweyne soo noqday shan sano mucaarad ahaa isagoo madaxileed korosi diidaya laba jeer loo xabadeeyey dadka xabadeeyey waxaa ka mid a ninkan hadda asluubta u fadhiyo oo faatixama loogu jawaabaa lahaa isagoo dadka xabadeeyo maxkamada horteeda ku xabadeeyo ka mid ah taliishub ninkeedahaan waxaasoo dhan xasan sheekh wuxuu u maraayay waxay heeday extension soo diidan sharciga lagu dhaqmo hadda xitaa ku kalsoonnaa anaga madaxweyne xasan sheekh maxamuud falsafada wali xambaarsanna waa ku kalsoonnahay damacu leeyahay xitaa ku kalsoonnahay waxaan aaminsanahay inuu og yahay ragga la fadhiyay miiska oo cabdicaziis lafta gareen ugu horeeya inaysan kala shaqayn karin hadda imagine hal su-aal hal sano gudahood ma koonfur galbeed doorasho qof iyo cod ah ka dhici karto oo cabdicaziis lafta garwadeen ka yahay isagana wuxuu dhahay bani doorasho qof cod waxaan lahay maba jecli shacab inaan caburiyaan jeclahay qofkaa rabo inaan xusii karaan rabaa qofkaa rabo inaan wax udiidi karo macquul maaha marka madaxweyneha xasan sheekh anhal shiyoon ku ammaanaya markuu baarlamaanka uu furay oo ka hor hadlay wuxuu yidhi waxa anagaa soo gaarnay oo waxa anagaa soo xariiqnay heshiis ahwa go-aanka ninkaas kale ma ahaanuu yidhi wax oo maxaa la qodob ama luqad qaanuuni oo in lagu dhaqeeta dalka ma ahaanuu yidhi idinka idinku xirantay ku yihi baarlamaanka marka marka waxa u furan anugooda xuntaa maray heshiiskaas wax ka soo baxay for example qofii cod waa rabnaa nidaamka xisbiyaysan dalka inuu kiir galo waa la rabaa waxaasoo dhan waa loo baahanya marka baarlamaanka waxa u furan saddex talaaba u furan iyaga inay wada diidaan u furantay inay qayb diidaan ay u furan tahay inay qayb wax ka bedelaan ay u furan tahay intuu bay wada baran inay wada ogolaadaan inay ogolaadaanna way u furan tahay sidoo kale marka ana waxaan baarlamaanka usoo jeedinaya meelaha sida extensionkan loo sameeyey maamul goboleedyada in laga saaro xitaa madaxweynaha si u helo xitaa naftirkiis madaxweynaha qaranka dadka la shaqeyn karo oo hadafkan uu leeyahay qof iyo codalka in la gaarsiiyo dadka la shaqeyn karo dadka la shaqeyn karo waxaad kala jeedaabdicaziis lafta gareena kala shaqeynaya qof iyo cod inuu aqananaya xasan shaqalashaqeynayamadaxweynaha koonfur galbeed waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa wasiir ilaasuna siin doonaa gabagabada adiga inaan ku siiyo dad badanaa barnaamijka daawanaya doctor axmed sheekh cabdullaahi madka waa siyaasi koonfur galbeeda madaxweyne cabdicaziis isaga laftiisa waa lasoo shaqeeyay oo la taliyay usoo noqday waa nin aad u xanaaqsan dhowr mare kusoo celiyey caailadii lafta gareenaad xilka ku fadhida dagaal qabiileysan oo cabdicaziis u hayaa bal wax ka dheh may horta xaashaa lilah aniga shaqsi lama dagaalsan qabiilna lama dagaalsan taan xitaa luqadaan ka ilaalinaya afka weligii carabkii haddaan dib loogu laabto qoys iyo qabiil waan kala saaray haddaan boogta toos loo taabanin dhakhtar maanta markaa u tagto cusbitaal haddaadan cudurkaada dhab aan u sheegan dawo kugu haboon kuma siinayo koonfur galbeed problemka ka taagan haddaanan toos loo abaarin dawo ma helaysay ka dhigan tahay
مركز لينام قويسيسن مرقاتي اللي جوي هاي ورير كونفور قبل أنا من أيام مرقاتي كودا مركز لين كونفور قد عبورنا كجرت رير كونفور قبل أنا مرقاتي كودا مركز لين هاي إن أمي كونفور قبل واحد أو بروجرس أهلا ما جارن رير كونفور قبل مرقاتي كم بيدو ميل كبحسن مجبورنا عمور عيدا كدولات كبيدو في ديال السحري إيماجين مركز محانكو هذا أمني حقو مركز واحد برو من تلقاه سمي مركز عبد العزيز أنا جاي سي الشخص إنه لما دجال سي بابليك فيجرا كرسي أمد لين هاي كوفريا سودونا كوتاكو سياد سياسة دونا كولا دكمو لكن كرسي أمد لين كوفريا أنا جا مركو حن أبو كاتا أمه شعب كرير كونفور قلبي أبو كاتا أمه وحي لب هستان إنا كه هذا وأكو قصبنا بروبلم كهستان يو علاج كبروبلم كاسر إنا كوه هذا أنت وح وح وصو برانا يو وح متاجنا أي أنت هسا مركا ملحوني يكون هبونا وكونفور قلبي تقف عد يسيلها ودفت سكو كان لها حسن الشيخ مدعينا قرن كان كلاش غيلها جنو يريد صوص عطر رجعنا المال إن شاء الله يا أرجعني سأنو نوض ما شخص ما حاجز مهمة الواحد عايز يحكي صها إنه أذن كاسي ورمر جارسي كلام عايز اللي بسوا ترتمع إنه صلى الله عليه حر واي مواد واي دستور كحق سيناي لكن قفل الصوت إيجابي ويسع وزير إلياس وأشي قدم بسار وأنا كوسو قبل قبيو هدي برلمان كقول أن كاس أي ولا صحيحان لا ولا قاتو ليراد قلت ديجان دور الشقفي على ذلك عاديسا سنة كاس إيو بركاسنا مدحوين عبد العزيز كونفور قال بيت سيجو جي جو أنك وحجرت كي معارك كونفور قال بيت سدون قناي والله أنا برلمان كهات جو أنك سوغارو جو أنك فرت برلمان كوحو مثلا أنا قد أنا إنه مثلا أو معارك تي كونفور قال بيت أيو مثلا لكن أنا جا مؤمنين إن جو أنك كاس إيو جاري تونان أدو أدقي هاي جو أن أدو قرير واي جو أن أدو دبضان واي haday gaaraan still anaga waxaan ku taagannahay hadaan nahay mu'arif konfur galbeed anaga wali waxaan ilaalinaynaa heshiiskii la gaaray oo baydhow lagu gaaray hal ilaaliyaan aan ku taagannahay ma aragtay dastuurka konfur galbeed hal ilaaliyo 4 sano hadii wax laga bedelay markaas la isku yimaado siyaasiyiinta konfur galbeed aan isku yimaadaan dastuurka hal la bedelo 5 sanaasiin hal laga dhigo hal loo codeeyo kadibna ma aragtay abd al-aziz markaas hadii loogu daraayo hal sano loogu daro marka laakiin in oo baarlamaanka ay go'aan gaaray idinkana waa inaad qaadatan hadii la yiraahdo aniga wali taas still waa ka soo horjeedna ya ku taagnaa wali kaasna waxaan aaminsanahay inuu yahay heshiis oo maaragtay oo sugan oo xaqiiq ah oo dhab ah inuu yahay wasiir Ilyas Cali Nuur wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo nagaga soo biiray diirada falanqaynta nagala qayb qaadanaya sidoo kale Dr. Ahmed Sheikh Abdullahi Madka oo markaasna aqoonyahan Soomaaliyeed oo siyaasadda Koonfur Galbeed iyo si guud geeskaba ka faallooda siyaasadda Cabdi Cali Lafta Gareen dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanadaas iyo waliba masiirka Koonfur Galbeed iyo doorashada ayaan aad u falanqaynayaa aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay wasiir Ilyas aad baan kugu mahadcelinayaa شكرا. انت سيان وقت وهلا عاوة برامج كديرة دا فلنقين تشبه برامج كان مدل عينة انت ان تكل مدونه انت اقلق قادتي محمد امين اطار احمد كد انا قاعد علي عمر بانا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شبيلة شبيلة ديرة دا شبيلة